daawad yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan aad baan ugu cusubtaa subscribe saar kumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyay warka fiidnimo calansida media kashifaad xooggan ra'iisul wasaare khayra oo si qarsoodi telefoon kula hadlay muuse biixi cabdi isla markaasina madaxweyne farmaajo gadaashiisa ka hadlay si kasaba ha ahaatee telefoon in lagu la hadlo arrimaha wadahadalka soomaaliland iyo soomaaliya ayaa waxa keliya iskaleh madaxweyne farmaajo si kasaba ahaatee ra'iisul wasaare khayre ayaa si qarsoodi telefoon kula hadlay isla markaasina doonaya inuu kula kulmo magaalada addis ababa ee dalkaasi itoobiya muuse biixi cabdi haddaba fadeexad culus ayaa soo baxday warar hordhacaya kasoo baxaya taasi oo farmaajo aada ugu carowday wararka waxa ay sheegayaa in saacado ka hor oo qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre isla markaasina ay ka wada hadleen arrimaha wadahadalka soomaalilan iyo soomaaliya islamarkaasina ay doonayaan inay ku wada kulmaan magaalada addis ababa ee dalkaasi itoobiya inkastoo xafiiska biixi iyo khayre midna war ka soo saarin wadahadalkaasi haddana ilo muhiima oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saacado ku dhowaad ay wada hadlayeen islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimaha horyaalla oo ah soomaalilan iyo soomaaliya islamarkaasina caqabad xooggan ee kala haysato saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay xukunka filla soomaaliya hayeen madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare xasan cali khayre ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa waxa uu muuse biixi kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa wadahadalka soomaalilan iyo soomaaliya oo muddo aada u fog oonsan dhicin islamarkaasina khilaaf xooggan uu ka jiro ilo wareedyo ayaa sheegaya in safar uu ku aadi doono madaxweyne muuse biixi cabdi dhowaan dalka itoobiya kadib casumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed islamarkaasina uu doonayo in halkaasi kuwada hadashiiyo sidoo kale ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa toddobaadyo kadib ku laaban doono addis ababa isagoo la kulmi doono muuse biixi cabdi markii ugu horreysay ayaana noqonaysaa kulankoodii isla markaasina taasi ayaa laga yaabaa in madaxweyne farmaajo uusan waxba ogeyn si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa doonaya inta badan inuu xal ka gaaro wadahadalka soomaaliland iyo soomaaliya isla markaasina saddexdii sano iyo gogo ee uu joogay filla soomaaliya aysan wada hadlin soomaaliland iyo soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa laga yaabaa arrinta uu ra-iisul wasaare khayre sameeyey inuusan ku taageersanayn laakiin si kastaba ha ahaatee maanta ayay soo baxday ama saacado ka hor ayay telefoon ku wada hadleen muuse biixi cabdi iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhinaca kale wasaaradda ganacsiga oo warka soo saartay haddii ay jirto cabsi raashin yari oo ka dhalan karta cudurka caabuqa 19 ee gudaha soomaaliya wasaaradda ganacsiga soomaaliya ayaa maanta sheegtay inaysan jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacdo sababa la xiriira caabuqa 19 oo dhibaato xooggan ku haya caalamka wasiirka ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay ama waraysi ah oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee cudurka caabuqa 19 oo ku keeni karo maciishada dalka la yeeshay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha oo hogaaminayo guddoomiyaha rugtaasi maxamuud cabdikariin gabayre iyo ganacsato kale oo kala duwan oo soomaaliyeed kulankan oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee cabdicasiis ibraahim aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wasaaraddu ay ganacsatada ugu heli lahaayeen xogo la xiriira badeecadaha dalka gaar ahaan kaydka raashinka ee dalka yaallo ganacsatada ayaa waxay sheegay in ilaa iyo hadda uu dalka haysto badeeco ku filan oo aanan qabin wax warwar ah sidoo kalena ay taagan yihiin maraakiib dalka u sida raashin oo tiro badan isla markaasina iminka kayd ay tahay ganacsatada waxaa kale oo ay halkaasi ka sheegeen caqabadaha jira iyo weli batalaweynka ganacsatadu waxa ay kale oo ay halkaasi ka sheegeen caqabadaha jira iyo talooyin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortagi karo saameynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunka caabuqa 19 ee gudaha soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin tallaabooyin kasta oo looga hortagi karo saameynta dhaqaale ee cudurkaasi ku keeni karo meesheedana dalka waxaana uu carabka ku dhuftay inay ganacsatada ka taageerayaan sidii loo yareyn lahaa caqabadaha jira iyo fudeedaynta ganacsiga isaga oo ku dhiirageliyey in shacabka loo naxariisto waqtiyadan adag islamar ahaantaane aan kor loo qaadin qiimaha ganacsiga ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee meelaha qaar ama degmooyinka tuulooyinka qaar ee dalka ayaa waxaa laga dareemayaa sida baastada iyo raashinka maqaaxidaha ina kor loo qaaday halkii waxaa la leeyahay sidoo kale bariiska ayaa asna waxaa la leeyahay
نص دولار iyo wax ka badan lagu daray. Sidoo kale baastada ayaa lagu daray qaybo ka mid ah gobolada dalka, isla markaasina ugu faa'iideysanayaan dadka inay halkaasi faa'iido weyn ka helaan. Soomaaliland oo shaacisay natiijada dad kale oo looga shakisan yahay cudurka caabuqa 19, xukuumadda Soomaaliland ayaa shaacisay natiijo ka soo baxday dad looga shakisan yahay cudurka caabuqa 19 oo dhawaan loo diray dheecaanadooda dalka dibaddiisa, kuwaas oo qaarkood ay ku kulmeen dad laga helay cudurkaasi gudaha Soomaaliland. maamulka Soomaaliland ayaa sheegtay in dhammaan dadkii ay direen dheecaanadoodii ay ka badqabaan cudurkaasi, qaar dadkii la kulmayne 2 qof ee deegaanadeeda laga helay cudurkaasi oo ay dhowaan shaacisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. maxamed cabdi heergeeye, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan Soomaaliland ka jirin kiisas cusub oo cudurka caabuqa 19 marka laga reebo 2 kiis ee ay horay u sheecisay. agaasimaha heergeeye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gudaha Soomaaliland laga hirgeliyey goobo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurkani caabuqa 19, kuwaas oo ka furan dhammaan gobolada ay maamulaan. sida ay u sheegay agaasimuhu maxamed heergeeye ayaa waxa uu kale uu ka warbixiyey xaaladda 2 qof ee hore loogu helay cudurkani caabuqa 19, isagoona xaqiijiyey in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay oo uusan si xun u soo ridan cudurkani, islamarkaasina ay ahayn dad oo sakaraad ah. xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa iyadu wada dadaalo ay ku doonayso inuusan cudurkani si weyn ugu faafin deegaanada ay maamusha Soomaaliland, iyadoona soo saartay go'aamo kale duwan oo looga hortagayo cudurka caabuqa 19 ee dunida ku faafay, islamarkaasina shalay oo keliya dalkaasi Faransiiska ku dilay 1,300 oo qofood, halka Mareykanka, Spain iyo Italiya ay ayagana aad u dhammaadeen. dhinaca kale, safaaradda Mareykanka oo difaacday wariye Haaruun Macruuf canaan culunas u jeedisay hay-adda NISA uu hogaamiyo Fahad Yaasiin, taasi ayaa dabarjab ku ah in hay-adda NISA islamarkaasina baraha bulshada ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu qalqal ku yahay amniga dalka. qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu difaacay wariye Haaruun Macruuf oo uu shaqeeyo laanta afka Soomaaliga ee v o eda oo dhowaan eedeysay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee qaranka ee marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano NISA. Haaruun Macruuf ayaa wariye xirfad leh oo la ixtiraamo una shaqeeya v o a news, wuxuuna ka mid yahay saxafiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya. weerarkii NISA wuxuu halis ku gelinayaa xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida warbaahinta oo saas u ah dimuqraadiyadda iyo dowlad la saaxiibtinimo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhowaan wariye Haaruun Macruuf ku tilmaantay inuu halis ku yahay amniga qaranka dalka Soomaaliya. eedeynta NISA u jeedisay wariye Haaruun Macruuf oo ilaa hadda aan la ogeyn waxa ay salka ay usu ku hayso ayaa baraha bulshada ka dhalisay dood aad u weyn, islamarkaasina laga falceliyey. sikastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa iminka waxa ay taagan yihiin Haaruun Macruuf waa nin halgamaa ah, islamarkaasina xirfad aad u sarreysa ku leh warbaahinta Soomaaliya, taasina ay tahay in ay xurmeeyaan hadalka wariyaha islamarkaasina ayna cabur karin. si kastaba ha ahaatee, taasi ayaa dabarjab ay ku noqonaysaa maamulka NISA oo hogaamiyo Fahad Yaasiin, islamarkaasina ugu dul leeyahay in wariye kasta uusan dowladda waxba ka sheegi karin. dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo la kulmay odayaasha dhaqanka xiraale, hal arrin oo loo soo jeediyey qorqor. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qorqor ayaa sheegay ayaa deegaanada xiraale iyo gobolka Galgaduud kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. madaxweyne qorqor ayaa lacago samarsiin ah ku wareejiyey dadkii dadkooda dhibta ku gaartay dagaaladii ka dhacay deegaanada Huurshe iyo Xiraale. lacagahaasi oo horay oo ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo horay ugu ballan qaaday. madaxweynaha Galmudug intuu jooga Xiraale wuxuu booqday saldhigga booliiska degmada Xiraale iyo xarumo kale oo aad u fara badan. ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa dhagax dhigay isbitaalka guud ee degmadaasi Xiraale iyo iskuul dugsi sare ah oo maamulka Galgaduud maamulka oo Galmudug ka dhisi doona degmada Xiraale, islamarkaasina loogu talagalay in shacabka halkaasi degan ay wax ku bartaan. si kastaba ha ahaatee, beelay hadda koor halkaasi ku diriiray ayaa ra-iisul wasaare Khayr u ballanqaaday lacago fara badan, islamarkaasina lacagihii ayuu iminka u geeyey madaxweyne qorqor, taasi oo lagu raaligelinayo odayaashii halkaasi markii hore lagu heshiisiiyey.